qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale qaar kamid ah oday dhaqameedka beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay si adag uga hadleen weerarkii dhawaan loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Ciige kaasi oo ilaa iyo hadda aanan lahaynin cidii ka dambeysay weerarkaasi mas'uuliyiintani oo eedeymo u jeediyay wasiirka xigeenka amniga Soomaaliland oo ka hadlay weerarkani ayaa waxay ku dhawaaqeen in si degdeg ah loo soo qabto cid walba oo ku lug lahayd weerarkaasi annagoo ah beelaha makaahil waxaan leenahay dawladdu Soomaaliland weli lagu baarag meelaha arin cay ka soo kale wax la arkay wax la maqlay midna ma waa koow hal la helo cidii ninka toogatay hadday wasiir daakhili tahay hadday xugeenkiisa tahay hadday ciidamada amniga tahay waxaan leenahay wax kale oo kasta waa la soo helaa waraaq yaroo meel lagu hawlowday baa la soo helaa waxaan leenahay kuwii mashiinada lagu ridqay baa la soo helay horta dhacdo aan horey Soomaaliland uga dhici jiray baa maanta dhacday waxa weeye inay maamulka xukuumaddu keenaan cidii ka dambeysay ay keenaan hadday keeni waayaan dee dhulku waa dadku waa qabiilo walays wada gararaya iyo wasiirka amniga wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyada sida uu hadlay shacabku waxay ka gariirsan yihiin la yaabay in hadalkii uu ku hadlay wasiirka to xaqiiqda ku hadal baad hadii aad baari weydo dhibicda ay kugu reebayso waad garanaysaa waxaan leeyahay karani hadday baaqato nin loole ka gudhi baa leeyahay nin loole looda uu karanta u baabaado u jabta waa hadii Hargeysa nabadgelyo noqon weydo nina guuri maayo reer walba halkiisu deganaan wixii yaraan sheeganaynu baabaabi wixii yaraan sheeganaynay ayuu baabaabi nina guuri maayo Hargeysa daldaloladii loo geystay guriga dhexdiisa waxaad arkaysaa albaabadii daaqadii xabada ku baxday waxa sameeyay indhahaagu muuqan wasiir waan ka tacsaynaya arrinkaas aad ku hadashay waxaan aad ugu xumahay wasiir dawladeed adigoona xafiiskaagii fadhiisan oo aanad xafiiskaagii warba ka hayn warbixintii khamiistan aanad helin inaad wasaaradda deerkeega hore ee wasaaradda maaliyadda nin dhaxaysa aad shir jiraad ku qabato oo wariyihii Star TV kugu weydiiyo gidaar horteed waa sharaf xumo waa sharaf xumo falka dhacay ilaa imika waxba kama hayno xukuumadeena si darro ku tahay waxa weeyaan ninka la yidhi wasiirka amnigu yahay ee hadlay ee yidhi guriga banaankiisa ka dhacday annagu waxaan u haysanaa inuu ninkaas ka dambeeyey waayo gidaarka ay xabadu ku dhacday baa la arkayaa oo banaanka ka dhacday uu yidhi yaa waxaasi waxaan u arkaynaa inuu wasiirkaas ka dambeeyey arrinkaas ha cadeeyo banaanka ka dhacday waxa xabadihii oo nool baa dhexyaal guriga waa kacdoon kale ayuu sameeyey wasiirkaasi wasiir dowladda horta ma bananaayn baynu ku hadlay wasiir dowladda inuu ku hadlay arintaas marka xagga sharciga iyo nidaamka la eego wax u taaliba ma aha hadii way wasiirkii wasaaradaaba joogay qaranka Soomaaliland iyo shicibka waan ka tacsiinaynaa arintaas waxa ay arrin foolxun cidda ku kacdayna waxaan leenahay waa cid qaranimada Soomaaliland wax u dhimaysa annagu ma ogin wasiir toos loo weeraray guriga agtiisa la weeraray waxa ahayd wasiirku inuu tuso saxaafadda uu yiraahdo waa kan guriga la weeraray waa Cabsalaan Saha wararka Bulsha TV magaalada Boorama.